goorshaagtadu waxay sii agaagaynaysaa 8:30 oo fiidnimo. waxaana labadani wiil oo ka mid a baalashlayda muqdisho ay baadigoobayaan dad ay kabaha u baalashaan. waxaan ka mid noqday dadkii uu alla qadaray inay kabahooda baalashaan, iyagoo halkii joog ku beddelanaya 2,000 oo shilin Soomaali ah. way jeclaayeen in xilligan ay ahaadaan kuwa iska baashaalo oo aan ka murgin wixii ay cuni lahaayeen, balse ku mashquula casharada iskuulkooda waxayse duruufta dhaxal siisay taas beddelkeed in habeen iyo maalin ay shaqeeyaan iyaga oo helaya wax aan ka badnayn $3 oo laga yaabe midkeen inuu koobshaa uga cabo mid ka mid a hoteelada Muqdisho. Cabdulqaadir Ciise oo ah 12 jir baalashla ah oo ba'yata midna aan aqoon balse jeclaa inuu wax barto ayaan kala sheekaystay sababta ku kalifta inuu habeen wax baalasho. Otooda tabeela ay degan tahay aabbeena baadiyo jiraa asaa wax u baahan ani hadda hawooday baa u shaqaynayaa. Meeqa ayaal xaafadda joogta? Waxaa joogta 4 yaar yaal gowr. marka shaqada in maalintii oo dhan wax baalashe habeenkii haddana inaad ku darto maxaa kalifaayo ma idinkuma filmaya wixii maalintii la shaqeeyo? Maya, habeenkii waxaa noo kalifaa baawraaca u baahannaa wax cashinuu kari wax subaxdii baahantii shaqeyno waa tuurina aqada aaba tuurina habeenkiina cashaa loo baahan yahay haddana waa shaqeynina tuurina waa gartay. marka iskuulaalis maxay dhantay wax maalintii soo gala? wax maalintii soo gala 2 door ama 3 door halaas. wax ma barataa? may. maxaa u baran weyse wax? waxaa u bar waa hooyaday waa aabe waa dayacanta qof u shaqeynaya male waa xaamilo anaa guri weyn anaa curad ku ah anaa u shaqeynaya. laakiin haddii hooyo ay hesho fursad ay wax ugu yaraan dukaan iyo wax loo sameeyo adigana waxbarasho lagaa dhiibo suurtagal ma tahay inaad wax barato? ma jeceshaa inaad wax barato? maxaad dareentaa markaa aragto qof arday labisan oo dharkii iskuulka qabo oo iskuul u socda markaa aragto maxaad dareentaa? waxaa dareema isciilciil iyo yaa maskaxda waa fikiraa marka waxaas dhaa maxaa shaqadaa ninkaas micnaha wax inaa ku daya ayaa jeclaa. sax. maxaad jeclaan lahayd lacalla haddii aad wax barato mustaqbalka inaad noqoto? ana waxaa jeclaan lahaa mustaqbalka inaad noqoto doctor inaad noqoto oo dadka daaweys. way dhibaatooyin ma kala kulantaa dadka kabaha u baalashtay? midaa makaos waxsiis waxuu ku dhaa 1,000 leehastaa 2,000 ku balantayn 1,000 leehastaa ugu dhaa 1,000 kal maast waa ku qaataa 1,000 soo qaataa kasoo taya. waa nolol aad u foolxun mana aha shaqo uu ku qanacsan yahay cunug walba oo qabtaa waase uma huraan oo cidi uma maqnaa ceelna uma qodnaa. labadan baalashle ee sheekadan ka soo muuqday oo keliya ma aha kuwa aan helin daryeelkii caruurnimo, waxaase jira kumanaan kale oo iyaga la mid ah kuwaas oo ku riyooda inay marun ka baxaan noloshan ciriiriga oo ay ku nool yihiin. Cabdi Saalax waa 9 jir baalashla ah oo doonaya inuu hooyadiis ku baahi tiro dhididkiisa, waxaana uu habeen iyo maalin u baalashaa kabaha si uu u dabaro nolosha qoyskiisa. qudhiisa waa la sheekaystay. an waxaa balay hooye lacag la'aan haddaa aado shaqo wax masoolis nasiib marka haddii waxbarashada lagaa bixiyo wax ma baran lahayd? intaa wax bato waa jecle. dunida mamnuuc ayay ka tahay ku shaqaysiga caruurta, Soomaaliyana waxa ay sanadkan xustay maalinta ka hortagga shaqaalaysiinta caruurta.
waxaase xusid mudan inuu san jirin qorshe dhab ah oo qoysaska caruurta shaqeeya dhalay loogu sameynayo shaqo abuur si ay ku dabaraan noloshooda caruurtoodana ay u geystaan goobo waxbarasho si mustaqbalka ay u anfacaan dalkan. Boqolaal caruur ah oo iyaga la mid ah oo hooyooyinkood iyo aabbayaashood ay nool yihiin diyaarna ay u leeyihiin inay waxbaraan ayaanan ka faa'iidaysan fursadda ay waayeen labadan cunug iyo caruur kale oo badan oo ka soo jeeda qoysaska danta yar kuwaas oo waqti kasta jeclaan lahaa inay u noolaadaan siday u nool yihiin caruurta dhiggooda oo ay helaan waxbarasho raaxo iyo adeeg kasta oo ay ciyaal u baahnaayeen. Hase ahaatee duruufaha taagan ayaa ka hortaagan, mana lahan dalkeenna dowlad xaqabtiri karta waxbarashada iyo caafimaadka dadkan iyaga la midka ah. Cabdishakuur Shaashaa, warbaahinta City, Muqdisho.